munaasibadan ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday hotel New Burco ee magaalada Burco ayaa waxaa lagaga dhawaaqayay shirka dhalinyarada beelaha bariga Burco ee guriga Samawan oo ka dhici doona degmada Bilidig ee gobolka Togdheer 22ka bisha 7aad ee sanadkan. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen aqoonyahanka dhalinyarada ee deegaamada bariga Burco ayaa waxay sheegeen in shirkaasi yahay mid lagaga wada hadlayo ayaha dhalinyarada deegaamadaasi, iyagoo sheegay in shirkaasi uu ka madax bannaan yahay siyaasad. Shirkan ee guriga Samawan 22 Julaay 2017 ayaa loo mudeeyay inuu ka dhaco degmada Bilidig haddii Allah uu deeyo ogolaado. Taabsan mid ay xisbidamada ka riixaya ama ma garanaysa waxaa ku saabsan maaha, waxa weeye jirii shaalkaa laguma qaban karo, waa lagu qabanayaa, waa lagu qaban jiray, waa lagu shiri jiray habar jaco ah ilaa 60kii Bilidig way ku shiraysay, waana ku shiri doontaa ayaday kaga shiraysay. Taa waan ka raali gelinayaa dhalinyarada oo xaal baan ka bixinaynaa. Marlabaadka waanu soo dhaweynaynaa shirka, waanu marti gelinaynaa. Muhiimadeenna inaga waxa weeye guriga Samawan iyo 22ka Julaay biidni Ilaahay tacaala inuu noo qabsoomo oo suurtagalkeeda noqdo. Muhiimadda aanu isugu nimina waxa weeye aqoonyahanka halkan caawada jooga iyo in kale oo fariinteenu gaari doonto. Baryahan waxaad moodaa in dhalinyartii ama aqoonyahankii la kala qoqobayo oo siyaasi xun ee waddanka ka buuxo meeshii dowladaha jooga, mucaarad iyo muxaafid meeshii dowladaha ku jiro, waxaan leenahay siyaasi xumee siyaasad kama shirayna. Waxaan ku shiraynaa aqoontii la midaysay iyo aragtidii la midaysay inaan wixii aanu qaban karno iyo wixii fakraanu isula nimaadnay aanu muujin karno, aanu isula nimi, aan wax ka muujino dhalinyarada beelaha habar jeclo. 22ka Julaayna way isu imanaysaa, danahoodana way ka shiraysaa, cid kale qoqoobtana danuma uguma jirto dhalinyarada ka dhici doona degmada Bilidig insha allah 22ka Julaay. Bilidig waxay ku caantahay shirarka taariikhiga ah ee dhaxalgalka ahayn dalka ah badana. Waxaan rajaynayaa sida kuwa idinkii lagu qabanayay inuu kana noqon doorasho dhaxalgal. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa shirka siyaasiyiin iyo madax dhaqameed waa ka madax bannaan yihiin, waa dhalinyaro, waana roolkii dhalinyaradu ay meesha ku lahayd. Waanu ixtiraamaynaa siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka kama madax bannaani, laakiin waxaan leenahay waa roolkii dhalinyarada. Waxaanu ognahay in deegaanada bariga gaar ahaan beeshan ay la soo kulmeen ama ay soo mareen abaaro kulul, dalkoo dhan baan la qabin, laakiin si gaara gobollada ay kasoo jeedaan way taabatay. Insha allahu waa waxyaabaha aanu jecel lahay inaanu ka dalo tagno ama haddii ay soo noqdaan sidii wax looga qaban lahaa. Saameyn ballaaran gobollada ku yeeshay, ilaahay subxaana wa tacaala haynaga qaade shurub weli weli u kooban yahay, dowladdu nayla tacaalayso oo aan ugu mahadnaqayno, laakiin waxaanu jecel lahay inaanu qaybteeda ka qaadano sidii ogu xanuunka iyo wixii la mugda aanay deegaamada iyo guud ahaan dalkaba aanagu. Waxaan u sheegay dhammaan dhaweyntii kale ay u tihiin maanta kalooraha iyo xaaladda caafimaad tii abaarta xalka ka taagan tahay. Waxaan leeyahay dhammaanteen inaan qaraar inay aqoonyahan iyo waday aqoonyahan tahay iyo hadday tahay xubnaha civil society-ga u shaqeeya ee beesha, dhammaanteen aan soo nimaadno. Reerkii jooga iyo shirkii garadag waxaanu xusuusanaa markii aynu wadnay rag qaylinayay oo lahaa meelo kale lagu qabanaya waqtigaaba way jireen, ona looma joojino. Mar walba caqalad way iska jiraysaa iyo buuxu, laakiin inuu shirku yahay shir xalaal ah oo aan cidna loo jeedin oo aan xisbiyo dabada ka riixan, waxaad ku gaaranaysaa waa falaadha cidka loo ganao. Mid waliba wuxuu leeyahay maxaa yaa wada, xagee laga wadaa, iyadii waa is wada tuhuusan. Yaa la isu iman iyadoo dadka iyadii ma garanaysaa xoolihii ka baxeen dhulka, iyagii xaalufeen dhalinyarada iyadii xoogga waddanka ahayd taariib door bideen, qayrkoodna dee aanu arkayno halkay marayaan. Ma noqon karto yaan la isu imanin, waa nin aan midnimada reerka ka shaqaynayn, danta dadka ka shaqaynayn, dadka ummadda ka shaqaynayn. Annagu waxaanu mar walbana nalagu yaqaanay ee ooyaashaya nalagu yaqaanay, iminkana nalagu aqoon doonaa inaanu ka shaqayno midnimada reerka insha allah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirkan ama caawankan iskugu nimid aynu ku qabsan doono degmada Bilidig. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa shuruu guriga Samawan waa Bilidig, waa meel weligeed lagu shir jiray aayaha dadka iyo dalka iyo reerkaba weligeed lagu shir jiray. Shirkan waan soo dhaweynaynaa
وانشير عن بدن سجنني مهد علي قودر ستار تي في برعو.